madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland. Wasiir ku-xigeenna iyo agaasimayaal guud ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda dufcadda 22-aad ee ka aflaxday Jaamacadda Camuud. ardaydana oo tiradoodu dhanayd 1,500 arday oo ka aflaxay kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu horeen hadalka qaatay isla markaana faahfaahin ka bixiyay xafladan iyo waxqabadkii u qabsoomay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Dr. Maxamed Muuse Jibriil gudoomiyaha guddida boorka jaamacadda Xaaji Axmed Miisaan iyo sidoo kale gudoomiyihii hore Jaamacadda Camuud Professor Saleeban Axmed Guuleed kow waxaad mudane madaxweyne ku xigeen soo furtay saaka oo gabagabowday deyrkii jaamacadda oo ahaa 6,400 ama 6 kilomitir iyo bad waxaa gabagaboobay dhismo ka kooban fasallo hoolal imtixaanka lagu qaado iyo xafiisyo oo loo dhisay qaybta caafimaadka waxaa sannadkaa u dambeeyey noo qabsoomay dhismo G+1 ah oo ay maalgelisay hay-adda Camuud Foundation mudane madaxweyne ku-xigeen waxaan ku soo tusnay saaka beer ka kooban 7 hektar oo beeran oo dhammaystiran oo ay Jaamacadda Camuud maalgelisay ardaydan qalinjabinaysa waxay isugu jiraan maanta diblomooyin digriiga koowaad iyo digriiga labaad aniga oo tix raacaya liiska qalinjabiyayaasha oo tiradoodu dhan tahay 1,304 arday ardayda waxaan leeahay waxaa layni baray waa inaad dadka anfacdaan oo idinkuna wax u sii bartaan aad iyo aad baan idinku sii ducaynaynaa idinkana dardaarankiina waa intii laydin sheegay dalkiina ogaada waalidiintiina ogaada inaad meeshaad joogtaanba Camuud University wakiilkeegii baa tiin ambasadarkii ducaqabayaashana algeygalqayd ka soo qalinjabeen yaa la yidhaahdee kuwa la hifa ilaahay idinkama dhigo mar labaad hambalya iyo hambalya labaad mustaqbalku waa nabadda ha laga wada shaqeeya meel walba nabadda meel gaara maaha gobol walba dhul walba qof walba mas-uuliyad gaara baa saaran siduu nabadda ay meel walba uga heli lahayn qofkii nabad diida waa qof mustaqbalkiina baabinaya maanta waxaynu u joognaa xafladii qalinjabinta ee dufcaddii 22-aad waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno oo aynu u hambalyeyno oo ardaydaasi aan ku dhiirigelino dadaalka ay sameeyeen iyo Jaamacadda Camuud oon ku hambalyeynayno waxqabadka wanaagsan ee ay ummaddan u horseeday ardaydu waxay maanta ku qalinjabinaysaa waa nabad nabaddana inaad adkaysaan ciddii ka hor timaadana aad iska qabataan dhexdiina aana tix gelisaan ardayda ree awal baan la hadlayaa cid kasta oo marti inni waa inay Jaamacadda Camuud ka soo qayb gasho oy wax ka barato intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Soomaaliland wasiirada wasaaradaha waxbarashada warfaafinta howlaha guud iyo ganacsiga kuwaasi oo dhammaantood hambalyo u diray ardayda tirada badan ee ka aflaxday Jaamacadda Camuud labo ayaan halkan ka ballan qaadaynaa ka komishan ahaan komishanka qaranka tacliinta sare idin la kobciyo idinkala qayb qaato labadaas oo kala ah mashruuca cilmi baarista iyo mashruuca barashada luqada labadaaba wax alla intaan idinkala qaban karno ka tacliin sare ahaan diyaar banu nahay inaanu gacan idinka siino boorame si kasta magaalooyin kale uga fiican tahay nabad tacliin Camuud beeraha waxyaabo badan maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu u ducayno oo u habalyeyno ardayda qalinjabinaysa oo aynu raahno ilaahay tacliintiina aa barateen ha idinka dhigo mid barakaysan oo naftiina iyo qoyskiina iyo dalkiina iyo diinta iyo adduunka baa saxda ardaydiina qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambal iyo hambalyo waxaynu u mahadcelinaynaa maamulka iyo macallimiinta wax idin soo baray waxaynu u ducaynaynaa u mahadcelinaynaa waalidka idin dhalay idin koriyey suurto geliyey inaad jaamacadaha ka baxdaan nana soo horfadhiisataan maanta waxaan qiraynaa inay jaamacadda Camuud noqotay hormuudkii tacliinta sare ee Soomaaliland waxaan qiraynaa inay jaamacadda Camuud noqotay jaamacadda ugu kalsoonida badan ee Soomaaliland ka jirta
عمود قيمة قارة لها وحبال إلا الشيكين جامعة لها واحد اللي يبوت عمود واحد وير هو يدي جامعة لها سوال لان هو يدي هاي سكول سوال لان ويهاي هاي سكول كيوري هما سكندري كيوري هل كان يهي مر كان لبدا اللي نعمه هو يهي عمود رواتي واحد سو سارتي ضد بدل وقريبك هو كان كيهين ودك قارو هره وهاين هو كان كي دايم كبل تاي جامعدا مستر محمد نفات الهلك ركبة سو محيته اولا وانا بعد واكل دكو درداري ما ربو سوال لا ديو سوال يبا لي دكي يبدي دات كان سو دوي ugu dambeyn waxa madaxaasi hadalka qaatay isla markaana shahaadooyin gudoonsiiyay 2015 kan arday madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland engineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici munaasabada qiimaha badan ee xafladda qalin jabinta jaamacadda Amuud dafcadii 2020aad waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa ardayda nasiibka u yeeshay إلى ما أنت كقل الجميان جامعة عمود أو عن أربك رو وتروبون مجاورين ديا من الدرك سومالي دجاجة مو بنيالي مو روين أقوات هو إفتين ونرشة أقوات هو وحي بشاء شرفت يا كلام هذا قفك الله بفضل وحينكم نساء خطنت النمرة قام